dhalinyaradu waxay u baahan tahay dad camaliyiin oo mashquula inay noqdaan haddaad enerjigaaga isticmaasho dumarkiiyo waxba waad ilaabaysa haddiise enerjigu intuu kugu kaydsamo maantao dhan aad maqaaxi fadhido sheekaynayso aanad waxba qabanin cunnana aad dibirtay fiidka markaad tagto guriga sawirraa indhahaaga hor yaacyaacya aan jirin riyadaa kugu badan laakiin waxaasoo dhamma waxay ka yimaadeen camalla'ida qofkan sida neefka xoolaa waxna cunaya beerkana u jiibsanaya waxaad u baahan tahay kow inaad shaqo samaysato wax akhriso wax taalaco wax baro xoogso wax qabo xataa cayaar tag inanka galabta kubadda soo cayaaree dee isna aan salaadu ka tegin caawa meel la qaban maayo iska seexanaya u daallan yihi socayka maaha inanka basketball soo tuurtuuray caawa isna meel la qaban maayo enerjigaagii baad wax kale ku isticmaashay ninka intuu meel fadhiistay 3 saacadood buug akhrinayay waa daallan yahay uu seexanaya haddaad si enerjigaaga isticmaali weydo kugu kaydsamo fiidkaad sheeka bilaabiyo heblaaya la hadal iyo xaggan ka boodiyo meeshan ka bood idan kow dhalinyaro haddaad rabtaan firaaqa ka baxa firaaqu waa dadku dilaa qof cimrigiisii wuxuu ku qabtay garan waaye waa ceeb cimrigu waa nicma alla ku siiyey haddaad nicmada garanba weydo waxaad ku samayso aad tidhaa maxaynu ku dillaa wakhtiga waa ceeb firaaqaasi waa musiiraadka daakhiligaa buu ka mid yihi firaaqu markuu kugu tiro bato cunnadu kugu tiro badato hadday dee cunnadu kugu tiro badatana iyada iska yaree baa lagu yidhi xataa yo maxay samee soom baa lagu yidhi nin gaajoonaya dumarka ma fekero marka la dhergo ayaa dumarka laga fekeraa idan haddaad soontana waxaan waad ilaabaysaa nebigu wuxuu uhi war dhallinyaroy guursada haddaad taa awoodi weydaan dariiqa kale idiin furane waa maxay buu nebigu leeyahay dee waa sooma dhallinyaroy soonkiinnu hadduu noqdo bil ka bil ramadaantuunbaad sugtaa soo maaha inta alla waafajiya ee ragga ay waa inta ramadaanta soonta laakiin waxaa laynoo banneeyey inaynu khamiis soonno oo isniin soonno oo ayaamulbiidka soonno oo maalmo tiro badan oo sunana oo soo arooray soonno waxaasoo dhammi waxa weeyaan litarbiyati alanfus in laynugu rabbeeyo ugu dambayn hadday dhallinyaradu dhowrsanaato waxay noqonaysaa bulsho qurux badan baa dhalanaysa oo rag iyo dumarba dhowrsoon oo zine iyo xanuunnada faafiya qurunkoo dhammi ka baxay oo cibaado iyo wax soo saar iyo mashquul wax kale ku ah waxaan ku soo koobayaa markaa nebi moxamed calayhi salaatu wasalaam ducooyinkiisii waxaa ka mid ahaa allahuma innii as'aluka waxaa uu nebigu ku ducaysanayay allahuma innii as'aluka alhuda waaltuqa waalcafaafa waalghina dhowrsooni buu ilaahay weydiisanayay badiya inaa ilaahay subxaana wa tacaala dhowrsooni weydiisataan nebigii alla dhowray ayaa haddana ilaahay dhowrsooni weydiisanaya idan dhowrsoonidu waa mujaahada baynu leenahay waa wax dadaal u baahan oo baryo aad ku kabto ilaahay baryadiisa iyo cibaadadiisa aad ku kabta buu u baahan yahay bulshadii dhowrsoonidu ku badataana khayrkaa ku bata ilaahay waxaan ka baryayaa subxaana wa tacaala inuu annaganana dhowro idinkana uu idin dhowro dadka muslimiinta oo dhanna diintooda uu dib ugu celiyay si ay u dhowrsamaan sala allahuma calaa nabiyi muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin